madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa hadda ku sugan London. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa xaaladdiisa caafimaad ka deeriyay, balse afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaanu ka warramay xaaladda uu hadda madaxweyne Siraayo ku sugan yahay. Bini'aadamku waxaan waxba ka jirin inuu sheegaan maaha. Waxaa adigu weydiisay su'aal ah la xidhiidha caafimaadka madaxweynaha. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliland sida madaxweynayaasha kale caalamkuba ay xaqa ugu leeyihiin inay fasax tagaan, fasax buu ku maqan yahay, fasax buu tegay. Wax xanuuna ama qalliina ama ma garanaysa xaalad caafimaada oo uu madaxweynuhu haatan ku sugan yahay ma jirto. Fasax buu ku maqan yahay, saas daraaddeedna wararka warbaahinta maxalliga ama shakhsiyaadka siyaasiyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaradku ay ku hadaaqayaan waxba kama jiraan baan leenahay. Anigu afka madaxweynaha ku hadlaya, madaxweynuhu uu caafimaad qabaa, fasax buu ku maqan yahay biidnillaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa isagoo nabad qaba inuu haddii ilaahay dhowaan dalka ku soo noqon doono. Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr, afhayeenka xukuumadda Soomaaliland, waxa uu ka hadlay mudaharaad la sheegayay inuu ka dhacayo goobta madaxweyne Siraayo ku sugan yahay meel aan ka fogeyn, kaasi oo lagaga soo horjeedo sida la sheegayo saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonayso inay ka samaysato magaalo xeebeedka Berbera. Run ahaantii arrinta mudaharaadku waa arrin ma garanaysaa ii sheeg. Horta dadku way mudaharaadi karaan, laakiinse waxa loo mudaharaadaya marka ugu horreysa muhiima in macno loo yeelo. Haddii ay dowladda Soomaaliya safaaradda u fadhida London ay dabada ka riixayso dad Soomaaliland darisa iyo dad Soomaaliya u ololeeya oo aaminsan fikirka Soomaaliweynka oo la leeyahay Berbera base, haddii laga siiyo Imaaraadka diyaaradaha ka duuli doona, Burca la duqayn doonaa, Hargeysa la duqayn doonaa, Berbera la duqayn doonaa, sidaas daraaddeed ku mudaharaada. Waa ayaan daro dad reer Soomaaliland oo dalkan u dhashay, oo dalkan taariikhdiisa iyo gobonnimadiisa ku suntani inay ka abaabulaan London in mudaharaad lagu dhigo safaaradda Imaaraadka. Xaq bay u leeyihiin, laakiinse ummadda Soomaaliland waxa u bannaan inaynu innaga lafteennuna aynu ku mudaharaad salmi u dhigno ka dhigno safaaradda Imaaraadka horteeda oon leenahay. Waanu taageersanahay maalgelinta dalka iyaga magaraansa lagu sameynay. Dowladda Imaaraadkuna aad bay ugu mahadsan tahay maadaama ay hore cid kale ugu dhiiran weyday inay dalka Soomaaliland maalgeliso oo dowladda Imaaraadku ay maalgelisa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiinse waxaan kaliya kuu sheegaya Badriyo, mudaharaadkaasi maaha mudaharaad ummadda Soomaaliland ay ku kala qaybsan tahay ama kala qaybin kara. Waa shaksiyaad, haddii reer Soomaaliland ku jiraan waa shaksiyaad dabadhilif u ah xukuumadda farmaajo iyo xukuumaddii ka horreysay. Saas daraaddeed haba yaraatee siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba wax alla wuxuu mudaharaadkaasi uu magaranaysa Soomaaliland yeeli karaa ma jiro. Mudaharaadkaasina number one waxa dabada ka riixay safaaradda Soomaaliya u fadhida London, number two shakhsiyaad sita kaad aanaan garanayn oonan odhan karin waa kaadh mucaarid, sababtoo xisbiyada mucaaradka waa xisbiyo muwaadiniina dalkan sida muxaafidku uu danta uga leeyahay ama uu u danaynayo sidaas si lamida u danaynaya. Laakiinse waa shakhsiyaad iyagu ah danta Soomaaliland aanay dantooda ahayn, laakiinse danta Soomaali weyn iyo fikirkii hore dhammaaday ay u arkaan dad kuwaasaana dabada ka riixay. Ummadda Soomaaliland waxaan leeyahay waxaad ka digtoonaataan in cadowgiinu iskukiin urursado si nidaamka waafaqsan, si shuruucda mata dalkad ku nooshiin waafaqsan, u mudaharaada, u muujiya kalsooni iyo inaad uga mahadnaqsan dowladda Imaaraadka ku dhiirashada ay ku soo dhiiratay inay dalkeena maalgashato. Imika golaha guurtida waxaa la filayaa inay muddo kordhin markii labaad xukuumadda madaxweyne Siraayo ay u sameeyaan. Mucaaradku in badan waxay ku celcelinayaan inay cadaadis dowladdu ku hayso oo faragelin ku hayso golihii guurtida inay dhinacooga itaay doonaysa dowladdu la kordhiyo. Wax cadaadisa oo dowladdu ku hayso golaha guurtida ma jirta. Run ahaantii sistemka dowliga ah waxa weeyaan qolo walba waajibaad bay leedahay. Madaxweynuhu golaha guursada wuxuu u gudbiyey inay warqadaasoo uu ku lifaaqay inay waajibaadkooga dastuuriga ah ka gutaan arrintaa saddexda xisbi iyo komishanka qaranku ay go'aanka ku gaareen. Xukuumaddu sharcina uma laha, xaqna uma laha inay golaha guursada ay cadaadis ku saaraan ama ay ka dalbadaan in waqti dheeraada lagu daro. Golaha guurtidu sharciyan iyo dastuuriyanba iyaga xaq u leh muddo kordhinta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Saas daraaddeed madaxweynuhu number one horta murashax maaha,
هدو دونه یه هرو ترتمی له ها او مذکورین تو دونه یو مذکورینی وحمه میتواند هدو ویسه مرشحی های وقتی یه دیب دورش دو کل علهای وحنا هو بالا دیله های متقابل قرینو هلیله ساست رادید حکومت و گروهانی که احمد سیرایی مجلسو عدادیس یا حد حدشو ایگله گورتی دو که هیان ایله مذکورین نگو سمیه صدات حسب قرن یکمیشان که دورشون یک قرن گو حسلا گردن گو آنها این طبقه اکتبر سنت کنه دی الله ری راه دو ای دورش دو لعده سیاست راه دید گله گورت دو یک حق ولی انتخاب نیست لکی سو حرف نهال کن کو عدای نیا حکومت دو نمبر ون کم ایس عدالتیس نمبر تو نا وقتی که دورش دو لغو تلاش جلی و حویه طبقه اکتبر بید میل مرکزی نوای کرد عیسی مدحونها سومالی دواس عودی گوتهای ورک قارو حی قریان وسیر کی مدح توید سومالا هد هر که چوگا این کلن دونه یه مدحونها سومالی یلا کلمو ورکاسی مچرای میشه مچرو ورکاسی و ور آنسل یه راتونا لحین محمد حاش عبدی و حکمی ده وفته امارات کتهای استقی وسیر کمالی دسم سو عبد آدن باش عقل آ امبسادور کل کاین آفریا یا امبسادور که سومالی لانو فری ایتوبیا علی جرده علی حسین جرده مرکز واجبات که ای مسئولیت قرن که ایو هیئن ای صوفای نلاسکرین و آها ارنتی دیپی ول این سید اوگو قمن یعنی لوگو ورچیو حوله مرکز دمایسان محمود حاش عبد فصحی را قابن ایو تگی فصح قابن عمرانو ته عمرانو و مال عدول با افران و حیم ادم تا سومالی اندونیسیان ملیسیا و مدام مسلم کردم با افران تا لکیس حکومت هان یا وسیر هان یا سیستم یا سی اوکلا حیری محمود حاشی اینو لکل ما مذاحونه فرماچو مجرتو مذاحونه فرماچن حکومت دینو کلامه حل کرتو دنها هورمارین تا یه مشاریع داینو لگلی ندال که ولاله این امارات که تاسیور کاسی نو وران سلیر هاتوانه لاین وحنا کمی چرخ تری کوسر محمود تلفیش کعالمی گیستار هرگیسه